barasaabka gobolka sanaagaya waxa uu ka warbixiyay safar uu ku maray deegaanada xeebaha ee gobolkaasi. Wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi noo soo diray. Barasaabka gobolka sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo qaar ka mid ah warfidiyeenada xafiiskiisa ceelagaaba kula hadlayay maanta ayaa ka warramay safar uu ku soo maray deegaanada xeebaha gobolka sanaag ka mid ah xukuumadda oo fasaxday kalluumeysiga oo hore loo xiriiray halka ay marayaan magaha raagay ee beelaha gobolka ka dhex jiray iyo arrimo kale oo ka mid yihiin dhismaha dekedda Mayr iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceelagaabo. Wuxuuna ugu horreyn barasaabka isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalkiisa ku bilaabay sidan: kormeer xagga xeebaha ma baxnay ilaa meesha la ilaabo qadariyaan tirnay. Dadku iska hadal badan yahay oo dhulkii dahabba laga hadlayo. Halkan baa xaafadayada haydi, halkan baa beri adhigayo ku saarayay, meelo baa nagu tagnay. Dadkiina waxaanu ku soo ballanay war ciddii meel sheeganaysaanba wax tabanaysaa. Waxaad ku sheeganaysoo gobolka la kaalay, si laakiin caatifad iyo ciidan iyo wax laga soo rursadiyo dhaqdhaqaaq kale kama ogolin. Xarshow iyo yallaha surad baanu soo marnay. Dadku way iska deganaayeen, way iska naxaysanayeen, foodkuna wuu helay. Waanu soo dhaafnay Mayr baanu nimi. Dhibaatada jirtay waxa weeye madxadan bay ku yar jirtay. Waa la fasaxay doonyihii, waa loo fasaxay, waanu ku soo wargelinay arrintaas. Buurahaanu soo marnay buurta, waxaanu ugu nimi yana qolo wasaaradda madaxweynta ay soo siisay waraaqo. Dadkii deegaanka iyaguna si wanaagsan bay soo afkarteen, sahan is wanaagsanna way wadeen. Barasaab Timbaro isagoo arrimaha magaha raagay ee beelaha dhexdooda ku kala jiray iyo halka ay xaaladoodu maraysa ka hadlayeena wuxuu yidhi: waxaan ugu imi gobolka 180 magood oo taagan, waxay ahayd xaalad kor u hayo noo dee kor u hayo inay yaraa aabihii la jiroon magtiisiina la siinin. Waxaa laga yeegaaba arsiin buu ahaa. Waxaanu ku talagalay mushkiladda gobolka taagan waa maxay baanu isweydiino. Waxaan buu qaba keenaya waafu bal dadkan wax kala siiya wuxuu dhe ilaa dhowr iyo konton way ka baxeen oo wayna dhaafeen, ilaa sudulaya kalena way noo mudaysan yihiin. 80 markaa maxaa kaga isku marino dhowr ilaatan ka soo harayna insha allah. Bal bishan jeena wari inaanu meel ku tirinay baanu isku dayeynaa. Meel wanaagsan baanay maraysaa duqaasha iyada iyo odayaasheeda guursadaabana waxaan leenahay war qodaxda inagu mudan aan saani isaga wada saaro. Barintoona jimcaana qaybtii ka timi xagga caare ayaanu yubo kula kulmaynaa, waynu ku soo dhaweynaynaa. Sanadka cusbaa baanu shuushka raacnay, waa cusub kheyr badan baanu rajaynaynaa. Barasaabka gobolka sanaag isagoo ka hadlayay garoonka diyaaradaha Ceelagaabo beryahan bal la hadalhaya in dib loo furayo iyo weliba dekedda magaalada Mayr oo xilligiisii madaxweyne Siilaan iyo dhagax dhigayna wuxuu yidhi: waxaa sanadkan loo qorsheysan cusub inaanu furanno airbooskii magaalada baabuurtii dabdamiska insha allah gacanteeda imika labaa ku jira inaanu dabdamiskaygii anagu sanaag ahaan istabarro niman muxsinino nagu caawiyey iyo niman lacag naga bixiyey iyo adigu deebarye iyo asxaan iyo wuxuu sheeg waxaan nagu keenaba isu keenkeennay inta qurbajooga noo ah ama inta waxaysata gobolka sanaagana. waxaan leenahay warbahashana dunyaa waa waxaa waxa u qaybsantaa laba oo waxaa la kala ilaa mulki iyo risq. Risqu waa intaa laba ku cunto iyo waxaad baxsato alaale, waxa kalena mulki baa la ilaahdo intaad haysood guryo badan baa lasaa kun baa lasaa kan baa lasaa waa ka dhimanaysa dad unbaa dhexlaya cid baad haysa aad ugu malihid waxba taa mulkigaha ku dadaalina war waxaa baxsanaysaan gobolkiina iyo dadkiina iyo nabadgelyadiina iyo horumarka dadkiina ilaahay dartuu bashara horumarinta gobolkan sanadkan waxyaaba badan bay naga xanibnaa. Mashruucii ugu ballaarnay SSDF-ta waxay noogu jirtay bergoor dekedda Mayr sanadkii hore dib ugu dhacday, si laakiin sanadkan priority-ga number 1 ka yada la siiyey. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceelagaabo.